ريال مدريد ayaa kulankeeda labaad ee ICC Cup International Champions Cup la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Juventus balse Ronaldo kama hor imaan doono kooxdiisii hore oo sababtoo ah wuxuu isku diyaarinayaa kaliya kulamada horyaalka ee kooxda kubadda cagta Juventus Real Madrid waa kulankeeda labaad iyagoo kulankooda koowaad guul darro kala kulmeen kooxda kubadda cagta Manchester United waxayna doonayaan labadan kulan ee u dhiman tartanka ICC Cup inay jawaab bixiyaan waa mid ka mid ah kulamada caawa labada sugayo saqda dhexe ay soo gali doonta ciyaartan 7 saac oo habeenimo xilliga geeska Afrika ayaana la daaban doonaa tobaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Madrid Julian Lopetegu ayaa laga doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo shaxdii uu ku wajahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United taageerayaasha Real Madridna waxay ka sugayaan jawaab cad oo ah guuldaradii uu kala kulmay Jose Mourinho haddii aad xiiseyneyso kulankan caawa 7 saac xilliga saqda dhexe ayuu soo gali doonaa haduu eebeydmo Wad kuma asantahay daawashada video gan, fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad daawato subscribe, mahadsanid.